wasiirada maaliyadda iyo horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku tagay dekedda magaalada Berbera, iyagoo sidoo kalena soo kormeeray kontiinarro ay ku jiraan qalab loogu talay galay dhismaha wadooyinka Somaliland, gaar ahaan waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Waxaana halkaasi ay kaga hadleen wasiiradu muhiimadda ay u leeyihiin qalabkaasi jidadka, sidoo kalena waxa ay kormeer guud ku soo mareen dhismaha dekedda cusub ee magaalada Berbera. maan raxiin alxamdulilahi rabbil caalamiin wafdigan ka soo kacitimay caasimada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, agaasimaha guud waxbarashada iyo madaxda kale hay-adda wadooyinka socotaba, aad baan idinku soo dhoweynayaa dekedda weyn ee magaalada Berbera. Run ahaantii sacaadada wasiir, agabkan faraha badan leh ee aad u keentay sidii waddada looga celin lahaa dooxyada oo dhib badan ku haya dalkeenna, runtii aad baan kugu boorinaynaa. Maamulka dekedda ahaan waxaan ku ballan qaadaynaa kontaynarrada dambe ee imanaya sida ugu dhaqsaha badan inaanu idinku shaqayno, waayo mashaariicda dalku u baahan yahay waa muhiim inaan priority-ga siinaa ka dekeddahaana. Waan ku ballan qaadaynaa 20-ka kontaynar inta ka badan hadhayna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaanu kuula shaqayno oo aan u soo saarno ayaanu ku ballan qaadaynaa. Run ahaantii waa muhiim maanta wasiirkii maaliyadduna inuu kula joogo waxqabadka guud ahaan dalka, gaar ahaan xukuumaddan uu garwadeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. wax isqarin karaya maaha, meel fiican may maraysaa. Hawshan aynu imika u joogna waxa weeyaan waxa loo yaqaano culvert metal amba af Soomaali, haddaan ku sheego waxa weeyaan waa biyo mareenada loogu talagalay mashruuca waddada Ceergaabo, si aynu sanadkan 2020-ka loo dhammaystiri lahaa waddada Ceergaabo Burco. Runtii waxay u baahnayd amba dhibaatada ugu weynay ka taagnayd waxay ahayd xagga biyo mareenada. Aan waxba laga qabanin marka laga tago 3 meelood oo laga dhisay sabad. Marka muhiimadda leedahay waxay wasaarad ahaan aan u garanay inaanu la dalbo qalabkan oo laga keenay dalka South Africa, oo 17 kontiinar lacagtay nagaga baxaysa waa $982,000. Waxaana imika inoo yimid baajkii ugu horreeyey 2 kontiinar, 4 dhaqsay noogu imanayaan. Qorshaha guud ee la doonayo in laga dhiso waddadaas waxa weyn 163 biyo mareen bay yeelanaysaa, sababtoo waddadaas waxay ka dheer tahay 2 laab waddada Hargeysa Berbera ayay ka dheer tahay. Hargeysa Berbera waxaa ku jira 188, laakiin halkaas waxa u baahatay maadaama masaafadu dheer tahay dhulkaasina dhul falaada u yahay 183 kalfart bay u baahantay amba biyo mareeno. runtii waa noo farxad maanta inay baajkii kooban noo yimaadeen, adiguna adigoo dee safarka yimid gobolka inaad nagala soo qayb gasho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inay hawshan inoo suurto gasho. Koska guuda marka hore lagu qiimeeyey lacagtan inay ku baxdo waxay 9 milyan. Marka la tashanay khabiiradeenii hore uu nin la yiraahdo Faarax Xuseen ka mid yahay, wuxuu talo nagu siiyey inay birahani xagga koskani ka wanaagsan yihiin, ka jaban yihiin, xagga safety-gana ka fiican yihiin. shirkaddan iminka aanu ka soo iibsanay qalabka oo amko la yidhaahdo xarunteedu tahay xarunteedu ugu weyn tahay South Africa, waxay gelisay 1974 waddadan Hargeysa iyo Berbera waa kuwa ku jira. Waa shala shirkaddu baanu qaadanay, laba shayna waanu qaadanay muddada life kooga oo weli sidiiya. Waanu ka rajaynayna 4 sannadood lamida inay birahan sii jiri doonaan iyo experience-ka ay leeyihiin. Waxay iman doonaa technical team marka hore tababari doona shaqaalaheena inta hore hadhu tala say shaqaalaha loo wareegan caalamiin. wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxa marka ugu horeysa farxad iyo sharaf bay noqotay inaanu munaasabadan kala soo qayb galno wasiirka. anuu maalinaan fogeyn maalin dhaweyd waxaan tegey ceelif weyn, waxaan soo arkay shaqada runtii ballaadhan ee qiimaha leh ee wasaaraddu qabatay sanadkeena soo dhaafay. waan ku bogaadinayaa. waxaan kaloo soo arkay baahidan loo qabo birahan uu laba shay bay muhiim u yihiin. mar waxay dhowrayaan oo dhaqaalaynayaan waddada wadii biyuhu naga qaadi lahaayeen, marna waxay naga yareeyaan shilalka. oo haddii Irish Bridge laga sameeyo la sibdhiyoon gaadhuga isagoo xawaari dheer ku socda ayuu soo gelayaa dabinahadii jeer, shilalku halkaas bay ka abuurmaan. marka labadaa shayba waa ka dawo. imika waxaan rajaynayaa in insha allah bidnihi alkariim muddo aan dheerayn intaynoo qabyada waddada inta ka qabyadaana
in la dhameystiri doono waa wada dheer oo runtii hawl badan u baahan oo tacab badan u baahan oo miisaaniyad u baahan laakiin waxaan ku kalsoonahay inaan maalin maalmaha ka mid ah aan dheerayn inaan u dabaaldegi doono furitaankeeda. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.